waxa magaalada Muqdisho lagu daafuray adeega e-Pesa oo ah adeega cusub kaas oo ay soo kordhiyeen bangiga IBS iyo shirkadda isgaarsiinta ee Samsung. Munaasabada lagu daafuray adeegan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho qaar ka mid ah golaha wasiirada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya gudoomiyaha bangiga dhexe iyo marti sharaf kale ugu horeeyeen waxa adeegan cusub sharaxaad ka baxshay gudoomiyaha kuxeenka bangiga IBS Cabdirsaaq Cali Warsame laba wallet oo wada xabaarsan mid dollar ah iyo mid Soomaali shilin ah IBS waxay u guntatay inay Soomaali shilinkii aan boorku qariyay dadkeedii gaareen inay ka xishoodaan inay jeebka gashadaan inay boor ka soo jafto iyadii oo farjiwal ah ama iyadii oo moobilka ku dhex jirtay daayarta Soomaaliyeed ee adeeggan loo soo diyaariyay maba yaqaanaanba wax kunka ka yar laakiin markay ku isticmaaleen moobilkooda hadda waxay arki doonaan hal shilin laba shilin toban shilin boqol shilin oo in weligood inta cimrigooda joogeen ayaan arkinba dhanka kale munaasabada waxaa ka hadlay gudoomiyaha bangiga dhexe iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka soo qayb galay daafurka adeegan cusub waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo adeegan cusub ay soo kordhiyeen bangiga IBS iyo shirkadda Somlink oo iska kaashaday u soo bandhigay macaamiisha waa shirkadii saddexaad ee adeega mobile money-da ruqsadiisa uu siiyo bangiga dhexe shirkadda Somlink oo adeegan ay iska kaashadaan bangiga IBS waxay runtii leeyihiin nasiib aad u badan waxay ku soo aadeen xilli adeega ay soo kordhinayaan oo casri ah baahi loo qabo dalkuna uu ku jiro transformation hay'adaha regulatoriska ee bangiga dhexe iyo NCA ay marayaan xilli ay wax badan la qaban karaan ganacsatada maalgashatay adeegyada noocan ah ka haaji banaadir waxa uu kunka waa bestis maxaa daar hadda kunkeena Soomaaliga aha oo la soo nooleeyay caawi ma taqaana isbitaalkii lagu daweynayeen ee marqaati ka yihiin ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha een farxad ayaa inoo tahay IBS bank waa ku bogaadinayna aad iyo aad gaar ahaan ka gudi ahaan waxaan leenahay waa la shaqeyn doonaa si buuxda waana bogaadinayna een waxaan leeyahay IBS-a waxaan akhriyay een in la yiri waxa la dhigan kara ayuuto ayuutada waxa lagu ogaadey qurbaha iyo wadanka Soomaaliya aaday ugu badnayd aaday ugu yareeyde waxaan leenahay baarlamaanka ka bilaaban doona taa ayuutada IBS oo ugu horeysan anaga furan doona sidoo kale goobta waxa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yusuf Jimcaale Madale kaas oo xusay muhiimada uu lahaan doono bulshada loo keenay adeegan Soomaaliya moobilka laga dirsanaya ra'iisul wasaaraha iyo wasiir cilmi iyo gudoomiyaha bangiga dhexe si gaar ah waxay ugu dhacaysaa mas'uuliyadda shirkadda Soomaaliga inuu soo dadajiyo aysan dib u dhigin xilligooda looga faa'iideysto in dalka shirkadda Soomaaligiisa oo yeeshaadi ila iraado waana rajaynayaa in fadrada ay joogan oo shilinka soo noolaa doona hadii ila iraado shirkadda Soomaali cida ilaaliso waa gabadha caana gado iyo gabadha yaanyada gado iyo dawladda hoose cid kale ma haysa hadda shirkadda Soomaaliga anigu marka iraado lacaga soo xarooda halay soo bandhiga marka iraado gudoomiyaha bangiga dhexe waa ogeeyay shilin Soomaaliga aan hormariyaa ayaan horta marka hore fiiriyaa marka soo balaayin ayo u yaalaan heestaa marka ogaada waan idinka nasiib badan oo shilin Soomaaligu subax kasta horta inaga soo baxaa anaga markaan seexaynana waa noo muuqaya ugu dambeyn munaasabada daafurka adeega IBS ayaa waxa ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isagoo ku aamanay bangiga IBS iyo shirkadda isgaarsiinta ee Samsung adeega cusub ee ku soo kordhiyeen dalka runtii amaanaya barakeynaya u hambalyeynaya IBS iyo horumarka ay sameeyeen waxaan leeyahay guuleysta waxaan rajaynayaa gabar iyo wiil uu yahay wuxuu yahay ma aqaana laakiin waxa dhashay oo IBS la yiraahdo I don't know inay gabartaan rajaynaya gabadhaas waxaan rajaynayaa inay guul iyo meel fiican inay gaartaan rajaynayaa hadii aad